السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي الغالية. أصحابتي الغالية سيتيهين مفيعانتيهين من نبات قبتين إلهي إذن كي سوى دي رجينا أمريك السوء دونك كجوبتان خيري فرحة لسود وهذا سكسور نقط كلو ناكسن وماموان إيا مركلة إيا ولي شانل كيني ماموانو إيا صاحيب ذا غالية أغيار تشرفت له وعيد لجوا مانتا كومن بدن عن أركايا هرين الواقو ديغي إلا حدنا لديغويا ما شاء الله وحيابا بدن أيا اللي سويدين أيا أمور تقير الله كرديغا وقفل بسيدو وحقو الرب وقيرا الله أسيو آمين يا ربي هل سود بادو ويلكم إيا قير عن إلهي نوو دو ويدي دمان أما ويلكم قير له عن إلهي نوو دو ويدي سكسوان نقطة لو ناكسن سود وين وناكسن dad badan ay soo qorayaan ama codad ii reebeen oo arkayo waa kugu cusbay dhahay soo dhawaada saaxiibadeen hore idinku soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada meel isku aragnaba channelkan iyo channel kale iyo meel kalaba meesha isku aragnaba qeyr allah ka yeelo amurta haye ka faa'iideysi wanaagsan dhiirigelinta ka faa'iideysta ducada isku kaba allah noo wada kaalmeeyo dhamaan soo dhawaada welcome hubaal su'aalaha qaarkood waa su'aalo aan jawaab lahayn oo ah qadar alle marka wax qaldan oo meelay ka socdaan aadan garanaynin howl isku kor cakiran oo wax ka soo cadcad ayna jirin ama wax ka soo naasaxad ayna jirin waxaasoo dhan waa wax qadarta alle ah marka ha la ducaysto ilaahay inuu naqayro ha la ducaysto insha allah kulli waxaa la ammaanay gabarba gabadha kale ka maskax degan tahay haddaan ka hadlayno waa dhanka gabdhaha am qof walbo nool ah qofba qofka kaluu ka maskax degan yahay iyo dad aan waxba tabanaynin like culaab iyo culays aanan haysanin waa la amaano ayagana waayo wax qalbiyan ku kurbeynaya malaha dadka waxaa la yidhaahdaa ingiriiska wuxuu dhaa you know you when you're hungry marka adigu ma tihid markaad baahan tahay markaad wax u baahan tahay baahidaada allaha bogsiiyo oo baahideenna allaha bogsiiyo aamiin ya rabbi waxa jirto in dabeecadu ay kaa xumaan karto in wax degdeg la yiraahdo ay kugu dhici karto in waxa u baahan tahay aad dhaqsi ku doonto iyo inaad xataa shoqto ood naxdo ood wixii markay ku waadixnaan waayaan inaad maaratay la baqato dhibaatada aad tabatay soo wixii ku soo food saaray haddaadan xalkeeda hore ka helin waxaa laga yaabaa inaad la qalbi murugooto marka dhiirigelinadan waxaa laga wadaa inaa bal ogaato kaliga ma tihid kaliga wax ma tabatid kaliga muraad ma lihid kaliga oo guuriya ma haysatid kaliga dhibaato ma haysatid marka wixii xaq rabbi ka yimid allah kuu fududeeyo inaa tiraa bal haya hadda iyadan maxaa sameeyaa marka anaga waxaan ka sheekaysanaa ciladaha aan ka sheekaysanaa aniga gaar iyo gooni waxaan dadka kala shaqeeyaa programka dabiibii dadaal loo yaqaano ee qofka uu baranayo nafaqooyinka waxyaabo badan oo nafaqa ahay dadku haleelaan waxaana laga adeegtaa dukaanka hortiina yaalla ee la yiraahdo Amazon laakiin dukaamada dabiiciga oo dhan superfood soorada whole foodka waxyaabaha organiga waxyaabaha dabiiciga dadka u tilmaama say marka ciladii ay tabanayeen haddii cilad caafimaad darro tahayna ay wax la cunay iyo wax la cabay wax arrinkii lagu xeeriyo insha allah u helaan haddii taa cilad qalbiyana waanadaas inaad ilaahayna ma aragto barido qur-aanka ilaahay waa dawe aad isku akhrido adigana tanasul aad sameyso haddaad dhafri jirta ka tanasul haddaad carab badneed isku day inaad naftaada xakamayso ood ka canaanato ood tarbiyeyso waxaa qaladaadka ka imaan karo maxaya kaasoo galaa faa'iidaa qubiyo qacyo qaylo ilagtara marka meeshu waa meel dhiirigelin complete hadday noqoto isnafaqeyna waa dhiirigelin oo waxaana ku roona cunun baan ku leeyahay ama waxaana ku roon raadso ama wax roon raadso allah kuu sahle hadday tahay waanadana waanada qofkii qaata iskale ciddaa doontidaho qofkii qaata iskale marka allaha keenee xasilaa la rabaa xasil farxad kala dabeecadaanahay waad ogtihiin laakiin isku damacnaha dhici karto dadku isku damac ay yihiin haddaad ilmo doonaysid abaayo kaleo ilmo raadisa inay ku ag fadhido haddaad iscaateyn doonaysid walaal kale iscayili sidoo kale isqurxis iyo isagaajis nidaamis sidoo kale qof hadduu dhaqaalo doono qof kalena wuu doonaa qof hadduu xanuun haya qofka kale inuu haayaa laga yaabo qof hadduu bogsooday qofka kale inuu bogsoodo
dada safara dada aroosa dada muddo dheer xaasaha qof walba meeshuu ka dabaalanayo dan adduunyo qofa aag fadhiyo dadaaba xaqi kusoo dhow yahay mar dhow adduunka ka tagayo ilaahay unbaa taas og dadaa nasiibkoodii wacnaanaya oo soo daalo oo taxaanki uu dhammaaday waayo wax walbo caqabada ama cillada waa itixaan itixaanka marka waa kuu dhammaanaa ilaahay ha noo qafiifiyo ilaahay ha noo dhammeeyo marka guushii gaari doonaan mar dhow marka dhiirigelinada waxaad isbarbar dhiganaysaa adduunyada ciriiri ma wada aha ciil ma wada aha ma wada aha cadibaad dadkuba ay la wada liicayaan wax daran marka isxilsaarka iyo maaragtay maamulka naftaadane adaa lagaa rabaa aniga haddaan maanta o dhan ku dhaho waxaa suubso waxaa laga yaba inaad iga hoos qaadin inaad dood qabto inaad dan ka lahayn inaad waxaan sheegaa hoon samey ku leeyaba ayadan ku qoseynba maanta haddaad seexa ku leeya habeenki inaad fiidkii ciyaalka la seexato ee dadkaas seexada leeya adiga matiid maahano qof kalaa tahay marka amurta qeyr allah ka dhigo allah nooga dhiga dhammaan waanada qofun bay caawisaa qofun bay wehel u tahay dad badanaa isoo weydiista aniga inaan si gaara arrimahooda u ogaado waanooyinka xataa haddaan kala gooyo dadba maaragtay dhararaayo waayo janalo badan ee dadka ku xiran yihiin laakiin annagana dadaa nagu xiran waanooyinka inta ka dhageysto walaaltinimada jecel macal komanka dadka soo galo dadaa jecel ee weheshado luuqa meel qofaa leegi yiri qofkaas ayaantaan ma arkin si gaara ama iskugu xiran tihiin komankan ku arki jiray komanada kale xataa haddaa soo gasho dadaa ku yaqaano oo komankan kugu yaqaano oo xaggana kaa arkaayo wanaagaaga iyo salaantaada iyo ducadaada marka dad isjecelaanahay ilaahay isku kaayadaysto wax kheyrlan allahna la kulmiyo ilaahay idankiisa marka ii soo dhawaada kheyr iyo farxad la soo dhawaada waanooyinka ka faa'iidaysta isla tacaalka ka faa'iidaysta barbar dhiga insha allah naftiina iyo noloshiina ilaahay baa leh waxbaan xeerinaa waxbaan raadinaa waxbaan ku sabarnaa waxbaan ka sabarnaa waxbaa laga rabaa maaragtay in la toosiyo oo la qurxiyo marka nolosha markaa toosiso juhdiyaa kaa galaayo oo waqti leh oo qarash leh oo fahmad iyo farxad leh oo fikir leh maanta markaa wax ku fikirto adaa isku howleeya soo ma brograamkanan hadda keenay anaa isku howleeyay adiguna waa isku howleyso dhankaada ka dhageysatay marka nolosha waa saas haddaad maanta isku howleyso inaad timaha qurxido waxaa laga yaabaa timahaga xariira in la arka marka dambe ayagoo baxeen qurxbateen maaragta koreen is tecture bedeleen ama qaabkooda markii la taabto tecturekaas ama maaragtay taabashadooda isbedeleen marka hadday kugu hayeen ciladaha sida burburka iyo dry inay qalalan yihiin iyo inay kaa joojiyeen ay timuhu silki kuu noqdeen ama sululub inay kuu baxaan inay maaragtay bataan inay maasha allah kuu noqdaan ilaa adaa isku hooleeyay nafaqeynteeda daba dhigtay maxaa saliida maxaa nafaqa ah maxaa shaambuu ah maxaa waxa waxa maanta oo dhan hemaski adduunye iyo wax ka daba wadaa sax laakiin haddaan dhakada kaga soo dhacna ka war gabadha timaheeda siday marna xino u marinaysa marna nafaqo u marinaysa marna saliid u marinaysa marna u dhaqaysay marna u xirxiraysa marna u shaleynaysay garbuhuba dhaafeen xagga daba fariiseen haddaan dhahna ka war oh timahaas oo kale arabi lahaay ee waa rabaa roobaa lagu waayo sama marka waxaa lagaa rabaa oo waxaana laga rabaa waxaa isku howleynaysid inaad daba socotid ilaa aad kasal gaartid wixii aad isku howleyso inaad qurxido inaad xoogga saarto si u muuqato sheekadeedii marka waanada markaad dhegaysatid aqool noloshaada kala qorshee aqool darra waa abaar guureysaa layiri ama way ka darantaa layiri marka nolosha aqool ilaahayna ugu mahadi wuxuu ilaahay ku siiyey wuxuu ilaahay ku siiyey weydiiso ilaahay inuu kuu maceeyo ilaahay inuu kugu barakeeyo adiga markaa isku mashquusho wax badanoo faa'iida haysataa dadka kale markaa ku mashquusho waxaa laga yaabaa inaad aada u taraaraxdo ama u simbarrahooto waayo maxay dadka kale dhibaatada ugu geystaan ama isha u saaraan ama xasad ugu noqdaan ama uga maseeraan ama qaabdaro uula dhaqmaan ayagaan isku mashquulin haddaad aragto qof milyaneer halkaa soo fadhiyo ilaahay baa siiyey asaa shaqaystay haddaad aragto qof maskiino waxba haysanin amarka ilaahay saasuu noqday asuguna ma dadaalin fursadina ma soo marin sax soo fursadaa kusoo maraysa fursad farxad
فرصد كالسوني فرصد دي رجلين فرصد عد واحد تبعاني سوحي نقطبع فرصد عد أدوه كباهي بحذي حقين واحد بضان أكوك يعني كرو هو القب مركا فرصد على لقى فايديستو انت عيرت هلا لفايديستا مركا ويناتو فال دسكا قاركود مقور سنعيا وويل قبوبي المال لقى مسو يعني دلان أما كوريان وويل قبوبي رقا حوغا سيرا قلدو أيغو وويل المرة الرابيو لكن أنا قد دمر ماشي هو يل كنا قلنا صبر إيمان الله نقصي أنت عندلين أنت دشينا إلهي هبركة دل قير قبتا الله كديجو أشاسي دشوا دبع سيمبل مركة أنت عيرتها لستوتوسيا أنت عيرتها جرك الربع هول بدن قفك وين إلهي وين واحدة وحبل الربع أن ورددي سمو عنتا أنت مقعد كرا حسوس تي سواسي أما حسوس تي سواسي وضوت كاس أن لو وضوت عي معلمها كو هري ما هني dan kala hadda laga araba ma jirto adoo waayelo gabo gurigaaga badhin u dhaafil ayaa shaqo ku dirsana oo xoolo soo shaqeysa suga waadna laakiin maanta dad dhalinyarada waa lagu suga xoogaaga la raba xoolahaada la raba xeeshaada la raba farxadaada la raba la dhaqankaaga la raba wlaadada la raba fadhiga ka kacwaay marka dhirigelintan hada soo dhaweysato ana wuxuu ilaahay ii soo dhiibo taada la kaasho tii ilaahay la kaasho garabkaaga la galo مرك I love you السود وينا خير فرحان السود هذا معناها ماشان لو دياري وحتاي إنا وحفهنو إنا نفته نفهنو إنا نفته أن كنا هم مسؤول كفهنو إنا نضمع نفهنو ضاق نفهنو باهيد نفهنو إلهي ويدي سنو وابن عدن معايا صح مرك السود هذا كود عاد سكوك بع الله نقدقو كون نفته دي نرش وذا كون مقصود الله نقدقو آمين يا ربي channel كان channel كانو بدن هاي نمبر هذا هرتي نيا لنا ونمبر هذا إن لقيه له ومارته ما شاء الله دبيب كيد ذلك أنا لقيه له أنا قال لقيه له ده كأن الشقيانة كومبليل وحن كسو كوبي ده كدكان كان هرتي نكمل موضوع إن معركتي كأذيكتو ويعني ونفقة عن الماما قفكين وينو نفقة دي جدًا كرايو مركع على الشقيه كبعدي سيد الجود نوى إن كنا ده كأن سيد الجود ولا شقيانة وإلى جوجان ده كسيد الجارع ولا شقيانة وين إلى جوجان قف والبع مقار إيه جوني أنقول شقي أما جود أنقول شقي وحقو أنفع إن شاء الله إن النفط هذا وحق بسطه إن النفط هذا فرحة جلسة الله كسيه إن النفط هذا فهن سنته بعهد هذا دقذ هذا ماشي سي مريصو ضيع عافي ما دره دوجرو محاك يعني محاكوز جري ما قلد أنا جن قد عيو انتقل دنا عن عنايا مسوى قلد نمكلا كجرو وإحنا لو اتحامية مرك الله فضله يقف كي دعيسته إلهي دعاس هكوسه الدحية وحلقي هذا إنه إلهي دعاس وحبذا أمارتي كوج بدلنا ولا شيء هذا مرك مراد كي أبشر الله سهله مراد كي مراد كي مراد المسلمين برمان الله سهله إسكوسه نقط كله بنكسن ماشي وعمل دي رجلين هداك هش دي رجلين هذا سوجي ده جنبك إن شاء الله خايف تضم بدي رجلين تعاوي هي هذه ساعة ما قلبته ضبيبي ده على واتشان الكلام يوتيوب يالو أنا علينا هاي برنامج كأنه برايفت كأ إن لغش كأ وحي وحترلة مركو واقصة دي رجلين تلذين جود قفك إلى سحيري وبلان دكتنا نفقة ديو هلا مركو إلا ذا أنك حلايو إن ضبيبي ليهن أما لتعالى ليهن أما علاج ثي ليهن قفل بسوي قانو يلو الغوت الماما وحل عنا إيه وحل عبو إيو فكرة ذا هانوكله استجي إلهي بري اسنفقه ترتيب هذا ويعدنا قصبكم مليهد دوا قصتو لغوت الماما أما لغوصيانة إني سورتو بيسي إنك للما يقانو إلا إلهي بركة معنا مركة بركة دي بواو حوضنو إلا إلهي كو بركة دعيسو داتكو إلهي بركين إلها أوكسي إنت لمن الله أستهل وحان هنا ماشي يالو وامايا مركة نولاش هلا أخبالو نفتادو حاليري أما أنا أفكار ذكاء مرايسو نفترض إن حشمة أرادي حشاد لدون قروح لدون كرامة ذا عفمات كذا وحول بقول وحيريو وحير هذا طبيعة القشة دش هذا كم وقتها مركز ومركز بقول مقع لقوب بحنايو لقولي وخفوا عالم حد لكن حشاد يشرف في كرامة كان موقضة الدون كذا كتشوق أمانة كهلا كل أهل كذا كويهيني أمانة لك الهلا مركز واقصة وحان شقي سنة وحقير لالله كدقي أدوني عاقرنا أنفعه أدقنا النفط هذا جعلو نفط هذا كوكل صونو نفط هذا وتعبتك وحير هذا ما نسوق سوقاته
نفقها أمر وحلولك كسب بحقي قاد ولبا دخذ النظيف الصو سفي عنه مناسب قصة ما يسته عاد براتي جوده هي سنة فقدك وجرته ضدك وحبا ديرتي أقو وحديرته وحكوران إنها تقاند إلى هين أقو سهلة أنت أصواه قبل قبل يقو مامت حد الله كده يعده قاد براشة جديدة وقاشة جديدة ووجنت جديدة ده أنا واقو قبانه أقو ويدا أدوه وحص عنا أما تعسره وعلعلي وأجو وقرب صعود ده ده أما ما هسنو ما علينا وحقو سوكا عيسا إيدو كركاقو يسبدلي وما حسان على هذا مركا مراي دسكو عرقتت انت هاد أدو ما هسنو ده هو شنو سعود مركا ددنا واساس ددنا استيب باي استيب إلى السعودان مالير هاد دي حنونت حلو له هايه محاكيني هاد دي لوكو حنونت كابتا ميا وحكا لميا سويدي هادو دوركو حنون ما جودريقا ما بركنتان كو سيحدا ما عليسان قاضيا ما عيل إسارنا تدكو حساب تمايا مرك قاركود دا أذا مرك يسوار دعفت أفرتن سنو جوجوعا إيمانا أذن وحبب هاليني ون عليس قاضين ون علاب قاضين ون وحبس ميني تشك جلي باسكا كحنونا تشك لبراسكا كحنونا تشك مدحاسكا كحنونا وحكوس كري لما يقال الجني إلي إنسي الله نقاقبتو حسدك الله نقاقبتو نفق الدرادان الله نوكسينا وحفهنو وحيابها كلو عافي ما دردي إيو فيتميناتك نقاد مانا يعني كو برتي كتلو ما تكسو عبايو الله نقاديقو إلا هينا نعافيو وانا لغوغو إتحاما يجيركاقا ما يقوفا بوقان سعودا ما يقوفا مدو سرير سعرم سي ملي علي كرو لكن اوغاشتا سنوا مهيم مدكالي نفتا ده دادان أفرو روناني نفتا ده روناني داد بضانا وحانا ركادا وحاسي وحاس معونو ياكو يري معونتتي قيب تيه مسكح ذا ذا كادا دعيسي وحان أديقة معونتت وحان أديقة معوني كرتت حداد با أديقة تبرتا ذي لكتي معونو وحكوفي عن معابو وحكوفي عن محاو ملايني مركا قفكا اسكو درقية قفكا برتي قفكا اسكو رور رونا ذي مقاري كرنا الله هو كالصعي قمي الله هو كالمي كو حاجر داد ساقد حين تساقعو هول قفسانا أذكي كلاوي أذكي جيفان أيوغن واكعين سي هولو قف سدان سي قراعو ديار سدان سي إلهي أبريان سي أصاص السعودان أذكي قاركود هوشي قف سنان ممالي كرت لعاقي أرر سدان جيمي تغان لعاقي أرر سدان مشيني قطاني جميع سكو قسميان لعاقي أرر سدان لختاري أتغان سي سكو سوباران حلقي أبينا كما حسنة عناقو بيلاشان نئيو هولهي نيان كدب عرارياني نوغو بسو دعينين بحد أختاروتك نغو سو دعينين قرآن سيسار نغو سو دعينين وحفي عن قضاء عنتذا لن بدل فيتامينات في عن رادسو حداد مركا أدقو ديدو تري ما أوودو ميس I don't wanna spend no money on me لعاقنا نسقليو قرشنا نسقو بيالا مرة بو دم حادك شيقي مركا وحا إلادو كوايسة دم حادك شيقي حادة إلكاها كو حانونا أنا معردك أوكو حانونو وينات قادة تادو دا أفكو لغو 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 دو في عنا إلكاها لغو عضيستو وحيابا كلو انفكشن كاكبئيو نفقوين افكا لغاقاتو وانا دان ديستاو تكتا حدو برايبت يهي حدو فريكو يهيبو ودوات كالكا حدادا دياردو راحوام واغو روح حلو عادي جير سيري لكن هاد سيري لما عادي تركيا لعادي انديا لعادي هاي قاش بضاني بحنانا كومنانا سيالكو دو قرح لوغا ديغو سعيرتكو دو لوع داويو الهي عاف ماذا وصيين مركا دادك وحي كو بيلا يان وقتي قو دي قرش كو ده حد دي قوني قوني لقو قرا ديك ديك وادي عابي وحلقة يابي إناد أدقنا تريد الله أنا أرن كاسا أباحنا قفك كوار انتو مرايكن كدو في صومالي اوتيقي إنو سو دعيستو سو قران صدو إهلكي سو أركو داد سبولة صدق وحي أودان سو سيسيو إلهي سو بريو عرقي سو أركي أرلقي دادكي مدكو سو هوا بدشو لكن وحش القرآن إيه غير كاس مقارنا مرك مدو ما خناي مدو أفريقيا سود أحمراي مقار أنت أنا عم بحن مقارنا فوس أي قفك كورجو عن قاتي الشخص تجي سو دقل أصوغ له دقل جاسني وما رأيان إلا ذا صاص عضو ويدا صاص عضو جوجو صاص عضو هذا معنى كاستك جع المرنتها معنى الدب وإسلابه
waa ima haysatid waxaad noloshaadi ku maarayso. Dadku maxay lacag meel u dhigtaan? Maalintay kari waayaan shaqada, ama xanuunsadaan, ama daalaan, ama system kale u soo baxo, waxay meel dhigteen oo kayda inay lasoo kala baxaan, ay danahooda ku maarayaan inta dunida la taagaya sama. Okay, so fursadu saasay u wareegtaa. Ogaashada waa muhiim, ama xoolo haysa ama haysan, ama da'yaro ama ha da'yaraanin, wiil ahow gabar ahow, caafimaadkaaga inaad ogaatid waa loo baahan yahay. Dad waxaa jira xanuunsan qaabka loo hayo xataa dhaqtar u sheegi karin, saasaa lay haya aan dhihi karin. Haddaad sii barato jirkaaga oo meesha laga hayo micnaheedii goorkii kugu bilaabatayba aad fahanto, dhaqtarka xataa markaad la hadlayso waa u warrami kartaa. Marka aniga waxaan hayo waa dhiirigelin, adaan waxaan kugu dhiirigelina is ogow allaha arrinkaaga kheyr kuugu dhameeye. Hadday wax yaro farxada kaa nusqaanto dushaaday ka muuqataa, dadkana waa kugu diidaan, yaa qof madluuna rabo, qof maqsuudaha la rabaa. Soo qofku markuu maqsuud yahay oo habiya oo farxaan yahay oo wax loogu xisho haysta, dadkanana ku rabo. Laakiin qof madluuna weji macbuusa oo ciriiri ku jiro, dabeecad xun oo si xaasid xaasid aa u malaysid, wax raba ma leh, waa lagugu nacaa. Marka adi takeer isku samaysid oo naftaada ogaato, farxadaada ogaato, dantaada ogaatid, caafimaadkaaga ogaatid, ilaahay aad ku xiran tahay, ilaahay baa wax oge, markaasaa lagu rabaa. Meedhan soomaali tiisa markuu qofka tiisa ogaadaa tu kale ku daro, ama tiisa xalliyaa tu kale ku daro. Marka taada xalli, qof walba tiisa ha xalliyo. Xilashadana waa halkeeda, naftu waa macaan tahay. Maalintaad aada u xanuunsan tahay, xataa hadalka lagu leeyahay ma fahmaysid. Haddii maanta adoo xanuunsan lagu caawiyo, lagula taliyo, hadalka haaf ma maqlaysid, because waa xanuunsan tahay. Xanuunkii alla eedaaraysaay ma talad qaadan kartaa, ma nafaqad raadi kartaa, waa may. Marka teen iyo tuusilaanba allah toosiyo dhammaan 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 qof walba wuxuu tabanayo oo khayr allah siiyo jirka sida ugu fiican oo xalku gaari karo waa xanaalada. Xanaaladii oo kasoo bilaabatay kor, sida farxadda, sida kalsoonida, sida maaragtay dabacsanaanta, sida allaha nuur saare adoo wax fahansan. Hadda waa ku waaninooyaa, waxaa laga yaabaa inaad dib iigu carooto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay carka qaadaan waanadii. Haddaa laakiin maskaxdaadu degan tahay oo qof wax la fahansii karataa oo qof tala qaada karaata, waxaa laga yaabaa inaa ku farxdid oo tiraahda kheyr allah ku siiya maama. Maasha allah maama, waa run inaa nafteenna ogaano waa muhiim. Marka nafta ha la ogaado, kheyr allah siiya, kheyr allahna siiya dhammaan. Marka nafta ogaano oo waxa iyada suudgaree aan ogaano, ayaa maaragtay waxa hoose u qaban karnaa. Aniga mar walba waxaan idi dhahaa, ilaahay wax kheyr lahana la qabtee, haddaan qub iyo qac meeshaan la soo galo, maamu waa ku salaame ma helaan, iyo maamu waana waa ku dhagaystaa programmadan ku tixanahay. Haddii hal maalin lee waaya, maama xaggee aadaa lay dhahaa. Kusanaa keensad, haddaan caytama ayaa iraadi lahaa oo rabay. Haddaa meesha cay lasoo fariisto, maamu waa ku tabni, caydimaa tabta haddaa, waa may. Laakiin haddaan ku waaniyo, adoo isku kala soonaa dhihi kartaa maamu waana waa ku tabni, ku aawaa bariir, ma nabad qabtaa? Sax, saas waa marka. Haddaad adiga okay tahay, dadkuna waa ku rabaan. Waxaynu kugu rabaan wax kale maaha, okayda. Okaydaa la soo raadsaday. Adoo qarraclayna, qurruclayna, bal waakaasaa lagu raadiyo. Caafimaadkana waa saas. Markaad ogaato ood isnafaqayso, jirka ma ogide wuxuu difaacooyaa wixii fungal ah, wixii bakteriya, wixii infection ah, wixii inflammation ah. Jirkaa difaacooya, ani adiga ma ogin. Qof kastoo xanuunsanne, allaha caafiyo. Laakiin difaaci jirkaa yaraada. Markaa murti kheyr allah ka dhigo. Difaaca guud oo u baahanahay oo ogaashada nolosha iyo farxadda iyo dhoodhoojinteeda, difaaca gaarna oo u baahana oo nafaqeynta ah, allah idinla garab galo. Qof walba muraadle muraadkaaga kheyr allah ku siiyo, allahna wada siiyo dhammaan. Haye caafi caafimaad fadlan ka raali ahaada. Programka private ka waa private, inaan ku soo celceliyana waa ficned, maadaama dad badan ay soo raadiyaan mar walba, oo waa private. Markaan dhaho ayna kala saari karin, waxna anaa waqtigayga qaaliga wax kaa siiyay ilaahay dartiisaad adiga naftaada ugu kacdo ood wax u ogaato. Waxna waa wax lagula shaqeynayo oo camal ah, kala ogow. Kheyr allah idinsiiyo, that's all. Haddii noqoto in layla soo xiriiro, su-aashaada toos waa ugu gudbi kartaa bacdal salaam, si markaas arrimahaaga halkaas aa uga wadato, ama aada youtube-ka iiga dhagaysato dhiirigelinta, ama aan kuu soo koobo oon jawaabta kaa siiyo.
لكن waxa wadi si xaq jiraan oo isla tacaalo baanta qaybtaas waa private xilliga hadda taagan qeyr allah isii qeyr allah nasii dhammaan kana raalli ahaada afrika iyo carabaha imeelahoona dukaankan hortiina yaallo oona ka shaqaynin aniguna waa joojiya inaan la shaqeeyo waayo dadka aan la shaqeeyo markaa nafaqada usoo gelinaya toosee mobilkooda ugu dhacaysa haddii markaas diyaar u yihiin faahfaahinta iyo qoraalladii wax dhan ay dhegaysaan horey ka doonaan aanay ka gadanaan isku dah male ani ma ii baahno already wixii oo diyaarsan waa aniga hoos dhigay marka saas u shaqeyn doonaa programka hadda wixii ka dambe ilaahayna haydiin barakee qaybtaas ii soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada hayahee nafta ha la ogaado noloshana ha loo sabro ehelkii cid walbo ilaahay maaragtay arrimaheena ku howleene allaha khayr nagala kulmiyo hayahee allaha fududee amurta abshir aamiin ya rabbi xafii caafimaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu